Deble Hubeysan oo aan haybtooda la garanayn ayaa weerar ku qaaday kulanyo ciidan oo uu la socday ra'iisul wasaaraha dalka Liibiya Cabdi Xamiidi iyagoo maraya caasimadda Tripoli. Weerarkan ka dhacay subaxnimadii hore ee saaka xilli uu hoggaamiyuhu ku meel gaarka ah uu ku soo laabanayay gurigiisa, iyadoona weerarkan uu ahaa isku day dil oo lagu rabay in lagu qaarajiyo ra'iisul wasaaraha ayaa lagu guuldareystay. Mid ka mid ah rasaastii ayaa gudaha u gashay muraayadda gaadhigii uu saarnaa ra'iisul wasaaraha, balse isaga iyo darawalkii ayaa ka badbaaday sida ay noo xaqiijiyeen il wareedyo. Wararkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay jiraan khilaaf xoogan oo u dhexeeya kooxaha isku haya maamulka dowladda iyadoo ra'iisul wasaaraha loo magacaabay hoggaamiyaha ku meel gaarka sanadkii hore, isla markaana loo igmaday inuu dalka ku hoggaamiyo tan iyo inta la gaarayo doorashada 24-ka Diisembar. Iyadoona markii loo magacaabay xilka ku meel gaarka la hordhigay shuruudaha uusan doorashada kaga qayb gelin, balse ra'iisul wasaaraha horraadkii toddobaadkan ayaa u sheegay inuu iska caabin doono isku day kasta oo ay sameeyaan baarlamaanka uu fadhigiisu yahay bariga magaalada Troko si uu u beddelo xukuumaddiisa fadhigeeduna yahay Tripoli, isagoo ballan ku qaaday inuu la dagaalami doono dadaalada ay mucaaridkiisu ku doonayaan in ay ku beddelaan nabadda iyo xasiloonida yar ee ay haysato Liibiya tan iyo markii NATO ay taageertay kacdoonkii lagaga soo horjeeday hoggaamiyihii hore ee mucaaridka Al-Qadaafi sannadkii 2011. Rabiila Axmed Diriye, CBA.